marka hore niba waxa laga hayaa maamulka nimanka Soomaaliland maamula talaxumada af xumaa u dheer Cabdinaasir Sowle hadda markuu hadlayay dadkii ka horreeyey waxay arrinta ku qiyaas ku cabirayeen caqli iyo feker iyo adduunku say soo u shaqeeyo iyo diblomaasiyadda adduunku say u shaqeyso laakiin meeshan Soomaaliland xukuumadda hadda ka jirta ama dadka projectkan aaminsan ee hadda ku shaqeynaya dad caqli saaxiiba ma aha dad fahmaya siyaasadda adduunku say u shaqeyso ma aha waa cult waa cult like personalities weeyaan oo qariska xoora oo chariska tuura marka in lagu qiyaaso waa dadka u jawaabaya Mareykanka iyo Shiinaha iyo oo u qababa waxaanu inay yacni arrinta laga hadlayo intay leeg tahay saameynta iyaga ku yeelan karto tay qoyskooda ku yeelan karto iskaba dhaaftay bulshada u geysteen oo muddo dheer qaadanaysa in laga soo kabto laakiin marka laga hadlayo xukuumadan waa in xisaabta lagu darsadaa in meeshan caqli iyo aqoon badan midna aysan jirin wuxuna ay yihiin jariska xoor ugu dambeyntana ay meel xun ku dambeynayso you have to factor in yani dadka say maangaab u yihiin dadka markaan leeyahay waxaan ka hadlayaa dadka xukuumadan ku jira iyo kuwa ka adeegta macaamiisha u ah kuwaasaan ka hadlayaa dadweynaha Soomaaliland kama hadlayo marka waxba yaan caqli lagu qiyaasin ama faker lagu cabirin waxa uu maamulka Muuse Biixi samaynayo waayo caqli iyo inta hal eega baan odhan lahaa aad baad umahadsantihiin. Dagaalkan hadda Somaliland ay ku qaaday gobolka Sool ama SSC waxa ugu yar ee aynu ka taaban karnaa waxa weeye sida dhaqaale burburka waxa weeye dhaqaalahaas dhiig baxay ku yimi marka khasaaraha waaweyn aynu ka nimaadno wax 200,000 oo qoys ka badan inay barakaceen dhimashada waxa weeye labada dhiigba ah waxa weeye dee dadkaas isnacay waxa weeye waxaan kuma taqaanayay adigu waxyaabaha ugu badan ee aynu waxa weeye waxaan kuma taqaanayay ka sheegi karno weeye waxyaabahaas laakiin waxyaabaha ugu yar hadan ka soo qaato waxaa ka mid ah Soomaaliland marka aan leeyahay dhaqaale burburkan ku yimi sidan dhaqaalaha u dhiig baxayo in hadda la leeyahay waxa weeye waxaa la sheegayaa in cunqabateyn la saarayo cunqabateyntaasi maxay u dhimi kartaa maadaama aynu ognahay ninkan Muuse Biixi ama waxa weeye sistemkan hadda meesha ka jira siduu madax adag yahay cunqabateyntaasi ma noqon doontaa mid waxa weeye saameysa oo ninkan mowqifkiisa iyo waxyaabahanu hadda dee kusii madax adag yahay ka joojisa su-aasha labaad waxa weeye miisaan noocee ah ayuu yeelan doontaa maadaama ninkan Muuse Biixi ah u dhagaha ka fariistay wax waliba oo dee loo soo jeediyay ama oday dhaqameed ha noqoto ama waxa weeye waxaan kuma taqaanayay dee culimo yacaamo Soomaali oo dhan waxa weeye baa ka hadashay dulmigaas dadkaas lagu wado waxa weeye adigu labada su-aalood iska su-aag dhow yihiin laakiin saameyn noocee ah ayay yeelan doontaa ama dagaalkan inteeba usii socon doona haddii la saaro cunaqabateyntaas innagu haddaba aynu ognahay waxa weeye sidaas ay looga cabanayo waxa weeye dowladda xitaa Soomaaliland laftirkeedu ay qiratay in waxa weeye dhaqaalaheedu uu hoos u dhacay hadday noqoto tii degdegga berbera hadday noqoto cashuur tii la qaadi jiray oo bishan ama bisha lagu soo fooda leh waxa weeye ay qorsheynayaan xataa in ay joojiyaan waxa weeye cashuurtii waxyaabaha noocaas oo kale ay qaadi jireen waa ka baxay asalaamu calaykum haa waa mahadsan tahay horta the most important factor of any society bulsho walba adduunka ku nool waa two things tan koowaad waa security tan labaadna waa economic security marka kan dambe waxaa lagu daray economic security lagu daray haddii nabadda laga soo tago dhaqaalaha waa the factor dadka ummadda maaragtay kala wada oo nabadda keena actually waxaan maqlay ninkan la yiraahdo the big ninka economic adduunka ku haysta Paul Krugman la yiraahdo Mareykanka yahuudiga wuxuu yiri society-ga markay middle class noqdaan lacag ay sameystaan nabad bay doorbidaan that's why had the project waxaa la yiraahdo project middle class Somalia la yiraahdo oo qoladan UNDP ay wadeen dhibaatooyinka ugu weyn ee shabaab gacanta ku sita waxay tahay poverty-ga iyo gaajada
iyo maartii dhibaatooyinka waxbarashada yar. Marka moom middle class leh dhaqaatiir la helo, accountant, banking, dad kala duwan la helo, dadku middle class ka dhima doonayaan nolol raaxa inay ku doonaadaan dalxiis ay aadaan waxay doonayaan. Economic waa sidaan usoo laabto, outgoing, waxaad adiga tusaale ahaan bishii hadduu kusoo galo $100 mushaarkaagu yahay, $100 isticmaashid, you are in big trouble. Marka economic saas u shaqeeya in general, aniga economist mi laakiin intaan aqriyoon maqlay ayaan ka sheegaya. Marka hadda dagaal is very expensive business, kaliya ma ahan hubka iyo ciidanka iyo dhibaatooyinka baxaya, waxa istaagaya maalgelintii tooska direct investment ay istaagaya dekadihii meelaha qaarkood dee Somaliland natural resources oo hadda soo baxay ama petrol ama maaragtay economically maanay male waa lacagahan maaragtay money transferka dibadda ka yimaado dadka qurba joogta ah ay soo diraan lacagahan UN-ka iyo Mareykanka yimaado ee Muqdisho soo mara iyo waxyaalahan dekadda laga helo iyo lacagahan la qaybsado ee maaragtay hawada Soomaaliya diyaaradahan soo dulmara habeenkii maalintii oo la qaybsada intaas. Marka economic growthna waxaa laga xisaabaa dadka ayaa laga xisaabaa dowlad maan dowlad lacag ma haysato, kuwa koonfurta jooga ma haysa, kuwa waqooyigana ma haysaan lacag, waa dadka. Marka sar dheer iyo meel qurxan daarati dowlad iska male waxaa iska leh dadka. Qasabka wuxuu ku imaanayaa laba midkood, waad ogtihiin hadda waa diploma shuttle baa jira oo Ethiopia dad bay soo dirtay oo yimid, laakiin tan Mareykanka without any doubt iska daayay Somaliland oo region iska yar maaragtay oo corner of the world ku yaallo iska daayay waddamadii waaweynaa. Hadda Sacuudiga dee waddan awood leh, haddii sanction ay ka maqlaan Mareykanka Hamburg bay qabanayaan. Mareykanka dantiisa ugu weyn jacayl uu Soomaali u qaba maahan, wuxuu leeyahay interestka ay ku leedihiin shipping linekan, golofkan, baddan cadmeed iyo maaragtay yaanu meesha extremes aan soo gelin. Ilan Yemen way kasoo tallaabi karaan qolooyinkan Xuutiga iyo Shabaab way soo geli kartaa, Daacish kama foga buuray ku jiraan. Marka intaas laga baqaya sidaa awgeed cunaqabateynta waa economic. Ciidan Mareykan inta lasoo diro dee laascaanood iyo goojacda meesha laga hadda aan baranay weerar ku qaadi maayaan, laakiin waxay isticmaaleen Mareykanka sanction. Dadka Afrikaanka ah ee waddamada Afrika maamulana adduunka waxay ugu necab yihiin sanctionkaas, ma aha dadkooda inay u baqayaan, iyaga isu baqaya lacagahooda wax walba waa la ogyahay dibadda u yaala accountka, haddii offshore ay ka dhigaan oo Bahamas ay geeyaan ama adduunka la geeyaan waa la ogyahay meel walba intelligence-ga og. Kuwaasba freezing laga dhigaya iyo kan ugu daran oo ah international travel ka laga joojinaya, nooca dadid passport wado ama Mareykan wado ama Jabuutiyan wado ama mid Somaliland wado, that's not a problem. Waxaa lagu saaraya sanction baa lagu saaraya, haddii lagu saaro meel dhaqaaqis male isolate baad noqonaysaa. Marka internalka gudahana wax kicin baa ka dhacaysa oo ah economy baa keenaya. Haddii qofkii mushaaraadkiisa u waayo, wasaaradihii ay kala istaagaan, ciidankii traafikadii kuwii prisonka heli waayeen, de qof walba wuxuu leeyahay what is the cause of this problem, dhibaatadan maxaa keenay. Dhibaatadan waxaa keenay systemkan ninkan Mareykanka iyo Ethiopiaanka iyo dadkii asxaabtana oo ahaa iyo China iyo ku diganaya ayaa keenay. Sidaa awgeed systemka inaan bedelna, aniga waxaan aaminsanahay kulli siyaasi nimayhi, laakiin arrimahan waan akhriyaa, waxaan aaminsanahay Dr. Cir hadduu yimaado meeshan system waxba isbedelaya. I think waxaa dhici karta xataa situation in nabad la helo, laakiin Muuse wuxuu ku adkaysanayaa oo isku geejinayaa uu leeyahay sidaan doono ayaan ka yeelaya. De Mareykanna hadduu hal mar kula soo hadlo uu ku yiraahdo stop this, hoos buu kala hadlayaa. Marka dambe wuxuu ku leeyahay sidii doorashooyinkii Muqdisho kale iyo koonfurta ka dhacay sanadkii hore 15 May oo la yiri deadline baa la siiyay maalmihii ugu dambeeyay waraaq waxaa lii 15 May dad qaban weysaan baa layidhi, IMF-ka, World Bank, wax walba way istaagayaan, lacagii xalanka imaana way istaagayaan. This is how it works. Laakiin de xoog baan leeyahay madaxweyneyaal adduunka ugu xoog weyn oo maaragtay Masar iyo wadamadan kale ayaa Mareykanka maaragtay markay maqlaan lugahooda way geliyaan. Marka Muuse u malayn maayo in aada muhiim ugu yahay oo ay waxba u arkaan inay sanction saaraan. Waa ka bax igar halli how ustaad, waa mahadsan tahay marka hore. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo dadkii 30 sano lagu sheekeynayay wax la yiraahdo dowlad baa jirta, waxaan kuma taqaanayay Soomaaliland baa la yiraahdaa jamhuuriyadda barakeysan kidaa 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 ka soco. Maanta waxaan wada ognahay ergeygan hadda uu Xasan Sheekh Soomaa kacaabay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, in Muuse Biixi uu dalbaday si culayska uga dego iyo waxyaabo badan xudanaba u dalbaday. Hadda dadka ku dhaqan Soomaaliland marka aan ka saaro awdal iyo waxweeye SSC, si haddaan si carabaabo beesha reer Sheekh Isxaaq laftirkeedu hadda waxweeye dad badan horta xaqiiqada og baa jira oo aan waxweeye
قرحها صوب هذا على عالف لقمة قرين كرا إن وحرب إنهم كويديو سدي بين نقوم كران حوي درين كود أما ده كان هذا وحوي لوجوش كيني جدا كسنة دولت بين لين هاي واكن وحياة وحنا كل متقان ناي إن أي نقول نهي هذا سدوا كله إلى حقوق على وحوي حكومة تقعنا إن لو ذاقين إن ده لو حل لو جر قرطمة يا سدا إن حوي رسول ساري حيوان نوع عصو كلام مسبح والشيخ أنا أفكر سكت حوي حكومة تقعنا أي حيوان نوع عصو كلام دوجو تي حتى دين سوقاته واجي فرماج وتشوي ماشى كرسي عص حوي حكومة تقعنا كونفور إن أبي أحمد إيو حوي حيوان نوع عصو كلام أي شرين يسوي دواد ninkaas oo kursi iyo xeebo noocaas oo kala sideebay bulshada Soomaaliland ku dhaqan ee lagu madax maray waxa weeye xukuumadda qaana qadiyadan ah Soomaaliland ama dalbeynuna sabay dadkaas yani xaqiiqadan waxa weeye la qarinayay waxa weeye la daboolay daah la saaray xaqiiqadan runtan cad marka la soo hordhigay sabay dadkaas waxa weeye uu noqon doona deesay u qaadan doona su'aashaas aan rabeynaa ka baxo ku yidii waa ka baxay ana martinta waan soo gaabinayaa horta waa two different people or category dadka ugu daran waa dadka educated ah well traveled ah adduunka soo maray wax walba og siyaasadda og waxna bartay dadkaas ayaa halis ka sii ah oo qofka maanta ku leh waxaan ahay safiirka Soomaaliland u fadhiya China ama Mareykan oo xalay aan ka hadalay bakti press conference ku qabtay hadii bal u fahmayo qofkaas wuxuu ka hadlayo laakiin dadka ogsoonow ninba hadda korig wuxuu ugu yiri journalist weyn oo caan ah iyo hargeysaan ku sheekaysanay wuxuu weydiiyey what do you think outlook of Somaliland is Somali club marka dadka dhalinyarada under 30 years old ah tilgama iibin karo in reality qofka average ka marka la kulanti maanta aad tiraahdid what do you think de wuxuu aaminsan yahay wadan jiro la aqoonsan yahay oo passport-ka intaas wadan lagu tago oo de any wadan oo marti Eritrea iyo Kenya kara dad baba ka sheekeynayay habeen dhaweed aan la xogaa waa macquul waxay yiraahdeen arintan laas canood waxay la mid tahay Tigray ee Ethiopia ee Somaliland Ethiopia ma ahan Somaliland Eritrea ma ahan marka dadka waxa laga iibiyay is completely irrelevant waxa laga iibiyo siyaasadda iyo the reality on the ground u baa shaqeynaya ad waxaan ka maqlaynay Adna Adan Ismaaciil inay tiri shocking maartay tiri Somaliland weligeed Ingiriiska saaxiibtinimo ay ku soo galeen oo maaragtay oo weli arday u sheegtay indoctrination ay ku sameeyayso ay leedahay wa historical fact of British Empire Museum ee British Melbourne la duunka yaalo in wadanka kaliya Soomaali ay ku nooshahay oo aan la gumaysanin si saaxiibtinimo ay ku yimaadeen oo siday ku dhigtay iyadoo aniga ma orandi waad aragtay videoyada ay maaragtay dadkii waaga Viceroy gii joogay ee British Empire ka u yimid oo la heshiiyay oo yiri war saaxiib aan noqono meeshan aan imaadno si qof kuusoo marsiyo kale marka taariikhda horta lama bedeli karo laakiin in reality ga waxay tahay qof walba oo intellectual ah waa ogyahay the project is failed markii ay dhacday arintan waxay soo dadjisay wax kale iska daayay qoloyinka inta badan aan ka hadlay lobbyista ah ee Mareykanka ah ee lacagaha badan ugu siiyay since 2018 waxay yiraahdeen last 30 years wixii la soo dhisayay damage waxa soo gaaray aan laga soo kabsan karin waayo iyagoo lobbyista hadana morally waxay aaminsan yihiin democracy iyo rule of law iyo dadka in aan marnaba la maqulin oo wada hadal qofku wuxuu doonay ama referendum la siiyo marnaba ma alla ka la maqulin sidaa aweyd qof walba oo hadda hargeysa jooga waa aaminsan yahay xaalka ana ma aaminsan horta anigu ma aaminsan qabiil dagaal in maaragtay Isaaq iyo Gudubiirsi ama Isaaq iyo Rubanta dagaal oo ka dhaxay dagaaladii de Soomaali lagu yaqaan waagii hore xoolaha iska dhex jilay dagaal jiray ma aha system baa jira waxaan aaminsan dad aad u fara badan reer Sheikh Isxaaq oo ka soo horjeeda waxaan umuso uu ku kacay hata kuwa reerkiisa aanu habi ku ahayn waayo dad adigu aad leedahay waa dadkii waan xukumaya in aad xabad nool December aad ku dhufatid oo dad masaakiin ah masaajid ka soo baxay oo aad leysid de waagaas hata hadii isagu yiri international terrorism de ma joogin waagaas sheekadu ay bilaabatay wixii ka horreeyay marka waxaan ku soo gabanay in reality waxay tahay the project is failed marka projectigu wuxuu doonayaa in dad baa jira dadku ugu daran oo jira hadda waxay tahay dad hadda waxaan ku arkay social media especially Twitter-ka iyo meelo kala duwan oo magac reer awdal ku socdo anigu qofka duugada BC yahay there is no spokesperson of reer awdal ma ahan qofku waa inuu principal ka majority uu aaminsanaado laakiin hadduu yiraahdo war maadaa ka hadli kara awdal reer awdal ma tid aniga reerka ah de kama hadli kara reerka tahay hadii adiga aad uga hadlaynin majority waxay doonayaan waa cadahay dagaal ma doonayaan waxay doonayaan equality peace
economic development wax barashay doonayaan iyo health service. قف ما أنت ورانا يمالي قري هلا قاتسان الله سمي لكن قف كبني آدم كدignity شيء كراماتيسة مر والبا وحكم مهم سن development يسوي كين لها قف كوا حلقة يا بقينا وكون ولا الصحراء استجو صحراء قلبي دنا كون ولا استجو كاجه هيسة لكن شرف كسو توسا شرف نكوكا مركز تن قوم مهم سن واحد تي project تيجا هدون نقضه مت قصبة دي ولد شو جيسة وان جو إيه إذا ما جو إكرتين هذيتي ما دشيا كذا I think project تيجا failed ونقرن يا وحنا أجي إذا كل the beginning of the end of that project أنكبه قال أو قال بعروض الصحة القاضي أنا بقصة أفسن يعني عقل حمض ندام ك يعني واحد واحد سنة صار الصدى الصدى اللي معها الصدى أقول نفسنا هلين حويا سواء يعني سمعلي دخل عين هلين أو قبل أمانة يعني قبل أمانة أو أين دبات كتشرين أو اللي بدفتي حتى لحظة خد عضي للقي أو للمفتحي لا ما في لسه قاعدين صار نسه قاضية هل هاي نفس ما أنت بنا لقابلنا أقوانين من كي 91 بور ما ودين فون فور أوسط ذاك اللي هي عبد الله الدرول من كي بعدين تروح صو سبيس حس ب ندور شب قرب عضي نفس هلا بور ما منك يعني سامحات مع فرصة إنه ما فاسك هلا ولقيت أيها الأسامي شفت أنا واحد يفرس إن كل يوم ونقول حماء يوح يرى هسم عنا ذلك يعني عقلية ذن كتل مدبا إن ذلك حوق لغة هيسو مش هذا فينين ما افتهي وطابون لما ذا ديها أبا خصو جينا اللو تشوها بي تشاينا للي هي حدود دي دي لايو حتى أرندا شري مكي سو قرين تشاينا حتى سفارة دا اي كل هذا هيو حنشي دا حيسو كل هي تايوان ما نسو هذا القادم واحد سفارة مريك محوها تشاينا مقدش وحوو جوابتين لغا قلير فيلسون ولا كوسا السلام عليكم عندي سلامي ماينه وان اندي دغيسني انت بدن كلي توليه واخ لا شيكيني اون وحيابو ما رغتي قولدا اودل يو وين يربا دغيسني انت دم مشغول بانها لكن سدي كلي قضيتنا او حنا سو غلو اون فويس اوف اودل من أجين إني ماركتي إني حينضاب كل كتيراني فويس أو أوضل أو بل هذا بالفويس أو أوضل هالنشر حيا يا هالكي كتير من ذي فويس أو أوضل يو حاسب فويس أو أوضل I mean وان أركينا ماركتي أنا جو حن and ما and أنا بقول أنا قد يد أوضل إلا حينضاب كريه أوضت عن ماركتي سيستم كأمين سنة إني حينضاب كريه أنا absolutely وان كسور جدا ماركيسا مركا I want to know first of أوضل محلوس أبو سمية what is the point of loss سمية first of أوضل ها أنا أقول شيء ولا لا first of أوضل أنا جسمي أنا كحدا دي كده حركيسا دمال كلا I don't know ما قرنا يو حد كهاليسو لكن أنا جسمي first of أوضل أنا هنا وحنا هاي كبر هير أوضلا وحنا نتاجنا هاي ولي بعنيكو كلية مع هو group عنا هاي رأي أوضلا وحنا نتاجنا هاي قضية رأي أوضل قضية الرأي أوضل كان كتاجنا هنا عادي كان كوش الرحماية سومالي نوش الرحماية وهو حقل بقي ودريميو الهرب هو كتاجنا إسكدا ما أنت إيه شن إيه تبان سنة أنكون ولا مودي ويناي هرجيسة تان أم سنة بل ما تان أم سنة and قفنا لغة طب فريسان مايو وان أركي قرال كقفك إيسو قف بسوق قرال كي بحد كده بسوعتها إن كان يوسف ما نهرو حواني هيجو يديني ووضني yes وضني وان تاجري تري وحندوني ذلك إنه وحك بدله وحنا عدد كي رشدة كقبي إن سومالي لان لكن تي هو يسعوي وحكدن بيسي إن محل تمان تتاجنا أه ده إن أبوك على وضني والبميشيسة ها إلى عشرة مركا the voice of أو ذا الوحي وتاجن تهاي إن محل إذا ذا رأي أو ذا أو ذا لو كلي أنا ولي بمه رأي أو ذا أو كلي أنا عم كم وضع أو ذا أنت شو كتاب بورمية ديجان تيرغيتها وحنا كوضع أو ذا الصومالي أردن
haday tahay ka Soomaaliya jooga iyo Itoobiya jooga intaba way u taagan tahay marka meel laga xiga maaha filsanay soo dhawow foosta fowdan la taas u taagan tahay waan arkay qoraalka oo qolka soo galiyay inaan ku kaasana ka daba socota laakiin waa in ka qadiyeelad talabad aan waxan ku dari dad shakhsiyaad waxa jira iyagoon awdalna wax u tiri karin aan naftoodana xurriin karin doonaya inay cambaareeyaan dadka u taagan qadiyadooda waxaan leeyahay Yuusuf halka hoos u fadhiya war arkaya hadii aad isleedahay fadhiya waa gabadh ay maxamed calawi cabdi oo musharax xigeenka xisbiga wadaniga ah waa isku reer ayay wadani aad igu tumeyso waraniga ku sheegaya hadda aan wadan haduu yimaado iska day aabahay intuu qabriga ka soo baxay haduu yiraahdo Soomaaliland waxaan ka hay madaxweyne ma aaminayo horana waan kugu sheegay in la iskraabo hasna walaal ma soo fiican aan dersi ma ka dhigin yusuf oo waan taa xaq soo baxay qofsi oo shakhsiyad natina dad ku kalifay waxaan inaad wax sheegto inaad sheegto waad mahadsantiin iga qalaad haa may waa caadi filsan soo qabso walaal soo qabso yusufna soo qabsada madashan waa madasheenni marka soo qabsada yow raali ahaada hal qodob baan rabay inaad ku darso dad ga aqbalaysaan qalab ku soco qalab waxaan ka codsan lahaa dadka qabiyadda Soomaaliland aaminsan ama aaminsan ama taabacsan xukuumadda Muuse Biixi in ay hadlaan oo kor loo soo qaado oo meeshan aynu fakar la isku weydaarsado oo meel monolithika ama hal fakar keliya laga sheego uusan noqon saasaa caafimaadku ku jiraan u malaynayaa wanaaguna ku jiraan laiskuna fahmi karaa hadday jiraan weeyaan dad si macquula u hadli kara wallaahi qaalib qof loo diidan yahay habeenata ma jirto laakiin runtii way iska yaraadeen baan u malaynayaa inta soo hadhayna dee qolal khaas ay leeyihiin kama soo baxaanba marka haddaad aaminsan tihiin fadlan gacanta soo taaga waa soo qaban doonaa waxa ku xigay inaan kaas aan maleynay cabdullaahi ku socdo abaadir ma dhima qashaa khaas bi ansu shaqo ku jira laakiin walaal ha cabdullaahi ma dhima qashaa waan ku maqlaa balse xogaa meel munaasib ahayn baan joogaa waan soo galayaa wada ha aad baad mahadsantahay axmed ku socdo oran salaamay dhammaantiin sidaad u dhantiin oo dhan xaweyaan anu su-aalun baan qabaa su-aashaan qabaa xaweyaan dhibaatooyinkan snmto ay keentay ay ku duushay ssc ay waxba aanay reebin oo markii horena ku daa andacoonayeen waa la nalaayay iyo lafaha soo qodo jireen ba maanta tii ka daran bay sameeyeen marka maxaa doorka uga banaan anugu waxaan arkayaa dowladdii dhexe inay gabtay marka dowladdii dhexe soo lama oran karo way fashilantay oo way ku fashilantay meesha su-aasha waxaan weydiinayaa maxuu ahay cabdirasaq soola haa walaalo aada baad u mahadsan tahay waa su-aal muhiima ninka odayga oo ka horeeyeyna hadalkiisa anigu waan aaminsanahay oo lahaa aniga I always like different opinion dad ra-igooda uu kala duwan yahay oo macquul ah dee ma rabno ciyaal heego iyo wax meelaha ku caytama iyo meesha inaga wasaqaynaya laakiin anigu waxaan jeclay dad challenge sameeya oo rejiimkana difaaca ninbaa xalay rejiim baa niba wuu ka yara xanaaqay dee rejiim waa system oo maaragtay dhisan oo social economic leh oo maaragtay qaab wax u maamulo jirto waa rejiim aflagaada maa dadka amada rejiim inay aflagaada tahay marka dowladda Soomaaliya waxyaabo badan ayay kaga gaabisay in maaragtay waxaanba dhihi karaa markii ugu horreysay farmaajo
wuxuu haystay opportunity ah inuu SSG ku dhawaaqo laakiin dee waad aragteen waa ka gudbay oo wuxuu yidhi daafsiye buu yidhi waayo political pressure aad weyn baa labada meelood puntland iyo somalilandma ka soo koray marka taasna frustrationkii ay qaadeen reer SSC ayaa meesha ka soo baxday oo waxaan hadda natiijadan keentay marka waa run tan kale hadda tan ugu daran waxay tahay in ergeygan la magacaabay ergey waa fiican yahay waxaad u wanaagsan qofka duba nabadoon uu yahay laakiin timingka xoogaa very strange waa waqti ma aragtay runtii loo baahnaa in la xaliyo arintan specific laga dhigo arintan SSC la xaliyo laakiin timeka hadda wuxuu noqday in la yidhaahdo wadahadalka wadahadalkana ogsoonow cid ka wada hadlaysa ma jirto aan kala tagno ama isla joogno wax laiskulo lagu kala tago ama lagu kala joogo maba laga hadlaba meeshan waxaa laga hadlaa keliya dhaqaalaha isku soo dhawaashaha hadalada xanafta leh in laisdhaafsa